waxaanu haysanaa runtii waxyaabo fara badan oan cid kale aanay haysan sidii loo yidhi. Ilaahay nabad buu inoogu deeqay, diinta islaamkana wuu inoo dooray. Waxaan umalnay waxaan nahay waddanka keliya muslimi ee islaamka ah ee caalamkiisu tawxiidka leeyahay, ee dastuurkiisu uu ku fadhiyo shareecadda, ee aan lahayn meel khamri iyo mukhaadaraad lagu iibiyo, ee dumarku xijaaban yihiin, ee maalinta jimcaha mashaayikhdu maadaday doonto ay ka hadasho microfoonkana intay doonto ay geyso, wax cid ku qabsanaysaan aanu jirin. Yacni waddan islaam inta laga helaa runtii ma jiro. Waan ilaahay wax dee nabadii noo siiyey iyo dee wanaagaba. Waxaanuu ducaynaynaa culimmadii nooga timi Tower Hamlets Ingiriiska ee ku tabarucay 9 bilood ee ka yimi reerahoodii iyo shaqadoodii iyo danahoodii oo u yimi keliya manqabyada mataqaana diiniga inay u soo baxaan oo waqtigooda siiyaan. Waanuu ducaynaynaa. Waxaaba laga yaabaa 9 bilood in 9 bilood ugu khayrka badan in noloshiinaba camalka qabateen. Waxaanu kale u ducaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysta, dadkii lacagta ku deeqay iyo dadkii waqtiga ku deeqay iyo dadkii mucadaadkooda ku deeqay, dadkii ducada ku deeqay, intaba yana waynu ducaynaynaa. Anu waxaan garanayaa iyadaan meesha masaajid baahay, anu reer Tower Hamlet baan ahay, waxaan garanayaa iyadaan masaajid baahay inay tahay meel kharaabada. Kooti waxaynu ducaynaa intii ku fakirtay halka meesha kharaabada inay masaajid ka dhisaan. Masaajidoo kaliyana mu ahayn, waxa meesha ahay waa masaajid, waa barkulan dadku ay ku kulmaan, waa meesha hablaha la isku siiyo, waa meesha dadka loogu garnaqo, waa meesha loogu dhigo caruurta qur-aanka. Hawlo badan baa lagu qabtaa meesha, maaha masaajidoo keliya. Marka leeda ama lasoo yimaado lagu tukado laga tago la xidho, maaha caynka khayr badan baa ka socda runtii meesha. Waxaynu ducaynaa iyagana inta ku hamiday inay intii yarayd ay noo dhisan baabiyaan, ku fakaraan 5 dabaq inay ka dhigaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala riyada wuu rumaynaya. Nin baa maaligu lahaa miyaad weli aragtay masaajid qabyaahoo kharaab kharaabad laga tegey noqday? Dii ma jiro caalamka meel inta marka hore masaajid la yidhaahdo wax laga bilaabo bartanka lagaga tego kharaabad noqotay ma jiro. Masaajidba u dhamaada waydi waa Baytullah, cid usoo diray Ilaahayba u dhammaanaya, kana wuu dhammaanaya insha allah biidni ilaahi lkariim. Insha allah mid labaad oo qurux badan baan iibsana dhisan doona. Wuxuun baan ayadaya arrinkii maxamed aadan uu yidhi ahaa, haddii mar kale laysu baahdana diyaar baanuna, khayr baynu shaqaysanaynaa. Intii maalka ku tabcaday qof maanta dareensan inuu ka saboolsan yahay siduu maalintii ahaa ma jiro. Qof walba wixii uu halka ka saaray jeebka ilaahay baa ugu bedeliy. Qofna ma dareensan, qofna farxad ma dareensan yahay maanta, qofna ma dareensan isku ciil kaambiyo maayo ma laha. Alla ilaahay ma taqaanaa arrinkaas wuxuu igu keenay saboolnimo, qofna ma laha. Marka insha allahu mar dambe haddii la subaxdana isagana waa ka qayb qaadanaa insha allah. Qoonmaal islaam ii fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ii fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500 eber. Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo. Ma xamiir, ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo, myfi, geel, ari, dahab,
lacag iyo internet bilaasha. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleysta, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1 ebir 1 afargees. Nasiib wanaagsan.